soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo oo si buuxda ula wareegay deegaanka Yagoori oo qiyaastii 10 kilometir dhanka galbeed ka xigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guulo waaweyn oo u soo hoyatay ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ee halganka ugu jiro ka horeynta laga horeynayo ciidamada Somaliland deegaanada SSC qaatumo رئيس الوزراء الصومالي مدن حمزة عبد البر أو لكل ما يجرد هذا SSC قاطمو إكسو عن مجلة مقدسه كلنا هذلي حالة مجلة لاسعانود حرنت قبل كسول هي رئيس الوزراء حمزة عبد البر أو جرد هذا وعدي موقف كحكومة ديسا حلوه لدى علاد لاسعانود قد بضاس هي قار كلا أو ففاسنا يداون دونتان دا وده هديا نقول عصبت هاي نقصو بير channel كان سبسكرايب صار موقال كلايك صار سي صاحيب بضان وقارو وانا مهسنتهين اينا كبلاونا يدى وضيال عيدا مدى حقو درير كي SSC قاتمو ايا وحا اي لو ريجين ديگ مدى يغوري او قياستي كنتون كيلومتر وجرتو مغالدا لاسعانو دي حرونتو قبل كسول عيدا مدى حقو درير كي SSC قاتمو اي جيسياشا ايانا قدها او غلاي ديگ مدى يغوري هالكاسي او اي هوري اغسو نايين قار كميدا عيدا مدى مامول كسومالي لان اي SNM وحا عبسي حوغن اي سوفو تصارتي SNM تي جوكتي يغوري يدو لحقيجين هالكاسي اي سيدو كلاك السعودان دقدقاغي عيدان او لغا عبسي قبو ان دقال حوغن او كدح قرحو عيدا مدى حقو ديريركا اي ولي بسيدو كلا عيدان كمامول كسومالي لان لنا عكلا يدو ولي او سعون ايو دقال كميلتريغ سومالي لان اي عيدان كا SSC قاتمو ودحي ايو waxa haatan wararka soo gaaray gobolka Sool ay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay gudaha u galeen degmadani Yagoori halkaasii oo markii hore ay joogeen ciidamada Somaliland dagaalka Laascaanood ku dhaxmaray ciidamada Somaliland ayana ku sii fiday deegaanada kale ee gobolka Sool iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dagaal uu ka dhacay deegaanada Samakaab iyo Dabansaar wararka ayaa sheegaya in guutada 69aad ee ciidanka SSC qaatumo ay haatan joogan dhamaan deegaanada hoos yimaado degmada Yagoori oo ay si buuxda gudaha ugu galeen ciidamada SSC ayaa gaaray Yagoori oo lagu waday inay ka dhacdo xaflada caleema saarka horgal Cabdi Kariim Saciid aw Cabdi oo SNM ay doonayeen إن أي حل وريجين أو سمايان يغوري هالكاسي أو حرون أنو قندون تو هرغلكن هرغلكن أي وحا براساب أسو مقعابي ما ملك موسى بيحي هرغلكن أي تغي دونين لاسعانود ولو مقعابي ما داما لاسعانود أي قعان تكو هيان دادك رير SSC أو إسكا سوسارين عيدا مدي سومالي لان إي هرغلدي أشقين أيي رير لاسعانود ايانا هلغن كاكسو بلاوضي سانتكي لبادوكون لبية لباتنكي داماتكي دي وحا ايكو غوليستين انا اسكا ساران SNM يدو او لغا قبصدي دامان فريسي مهو دي وحانا سيدو كلاسو غاري جبحو غن SNM يدو او لغا غوبي غاديد قار نوا لغا قبصدي سيدو كلا دمشو يدا وعيا لغارسيي عيدا مدودا هادا وحا ايكو حيرينيهين عيدا مدى SNM gudka goojacde halkaasi oo sidoo kale ay ku hareereysan yihiin ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ciidamada xaq u dirirka inay qabsadaan degmada Yagoori waxa ay guul u tahay halganka SSC qaatumo iyadoo sidoo kale dhabar jabin iyo jab xoogan ay ku tahay ciidanka maamulka Somaliland ee hore u joogay degmada Yagoori ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa doonaya in ay soo ceshadaan damaan deegaanadii ay lahaayeen dadka reer SSC ee ay qabsadeen maamulka Somaliland kadib halgankii ka soo bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deegaanada kale ee ay leeyihiin beesha dhul bahante ama dadka reer SSC ayaana dhamaan lagu rajaynayaa yahay in maalmaha soo aadan gacanta lagu soo dhigo isimada dhaqanka SSC qaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa kulan ay kula qaateen xafiiskiisa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan gaarka la qaatay isimada dhaqanka SSC qaatumo
ee halkaasi gaaray rayisul wasaaraha iyo isimada ayaa ka wada hadlay arinta culada la saacanood iyo sidii loo qaboojin lahaa rayisul wasaaraha ayaa kala hadlay madax dhaqameedka xaaladda cakiran ee la saacanood oo dhowr bilood ay ku dagaalamayeen ciidanka maamulka Soomaaliland iyo ciidanka xaqudirka deegaankooda difaacanayo ee SSC qaatumo isimadan ayaa rayisul wasaaraha waxay ugu xog bixiyeen arinta la saacanood iyo waxa ka socdo dibkii shacabka soo gaaray ee isugu jiray dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed kadib markii Soomaaliland uu ku soo duulay shacabka reer la saacanood garaadada oo uu hoggaaminayay garaadka gobolka Sool garaad jaamac ayaa rayisul wasaaraha u sheegay in dadka reer la saacanood aysan iyagu dagaalka bilaabin balse cidda soo weerartay ay tahay maamulka Soomaaliland oo ciidamada Soomaaliland ay si xaq darro ah ku soo weerareen shacabka rayidka ah oo aan hubaysnayn rayisul wasaaraha oo dhageystay garaadada ayaa ku xujeeyay in dhaqanka SSC qaatumo ay ku dadaalaan joojinta dagaalka iyo weliba sidoo kale in dowladda federaalka aysan aqbali doonin in xabadda ay sii socoto rayisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka reer SSC ay dhibsadeen hadal uu maalmo ka hor ku dhawaaqay oo uu kaga hadlayay arrinta dagaalka la saacanood ayaa sidoo kale ku adkaystay in marnaba xukuumadda aysan aqbali doonin in dagaalkaasi uu sii socdo waxa uu ka dalbaday dadka reer SSC in iyaga xabadda ay joojiyaan balse mowqifka dadka SSC qaatumo ayaa waxa uu yahay madax dhaqameedkana ay la qabaan in marka hore ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan gobollada dadka reer SSC intaasi wixii ka dambeeyana wixii wada hadal ah lagu wada hadli doono shacabka reer SSC iyo madax dhaqameedkooda ayaana si cad u sheegay inaysan gooni u goosadka maamulka Soomaaliland raacsanayn balse ay yihiin dad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena aysan aqbali doonin in Soomaalida la kala gooyo dhanka kale dallada caafimaadka ee SSC qaatumo ayaa kulan la qaatay guddiga 33da ee SSC qaatumo kulankan oo ka dhacay xafiiska guddiga 33da ee SSC qaatumo ayaa looga hadlay dadaaladii ay sameeyeen guddiga ay ku mideysan yihiin caafimaadka SSC qaatumo iyo weliba sidii ay uga qayb qaateen caafimaadka shacabka SSC qaatumo oo ay ku jiraan ciidamada xaqudirirka ee ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay duleedka la saacanood guddiga caafimaadka ee SSC qaatumo ayaa sidoo kale u mahadceliyay dadka ka soo jeeda gobollada SSC qaatumo ee ku sugan wadamada qurbaha kuwaasi oo kaalin ka qaatay gurmadka caafimaad ee loo sameeyay walaalaha reer SSC ee ku waxyeeloobay dagaalada xaqudirirka guddigan ayaa sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay kala dhaxayso guddiga 33da SSC qaatumo iyadoo sidoo kale ay xaqiijiyeen in 95% dadka u baahan daryeel caafimaad in looga fidiyay isbitaalada ku yaala gobolka Sool oo ay yar tahay dadka caafimaad dibadeed loo qaaday waxay ballan qaadeen in iskaashigooda ay sii xoojin doonaan dadka doonayo in ay taageeraan waxaa laga dalbaday in ay taageeradooda ku soo diraan akoonka guddiga 33da ee SSC qaatumo laakiin 95% waxa dhihi karta dadkii deegaanka waxa lagu daweeyaa in cusbitaaladeena Sool in la soo mariyo guddiga 33ka oo ah dawladda kaliya ama nidaamka kaliya ee saxda ee shaqeynaya May 2023 waxaanu fadhinaa xafiiska guddiday 33ka ahayd ee khaatumo SSC waxaanu ka koobanahay bahdii caafimaadka iyo shir gudoonkii ama gudoonkii golaha guddida 33ka waxaanu halkan ku jeedinaynaa war saxaafadeed aanu doonayno inaan la wadaagno dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba war SSC qaatumo warkaygu wuxuu daaran yahay ama priskan wuxuu daaran yahay inaanu leenahay gola caafimaad ama guddi caafimaad oo hal mid ah kaasoo hoos taga oo la shaqeeya ama ka amar qaata
مدير صدح يصدنك وحن ربنا أنه هلكن كلوا ذاقنو وح اللي يالي يوحينا للاسو نلاقو عاوين ايو هداي دقالة تهي اي هداي دوو تهي اي هدي اي اقب تهي با إلا صومر يا جديد صدح يصدنك و اه دولد كلية اما النظام كلية الصحضة الشقين ايه وحي كلا صومر داركشن كلا اما عدي كلا ميل كلا وحمرين جرتي وحان نسي ودا جيرا وقعد سنين اما هل كانوا جيدين اينا مانتا اما نشيركم كلا ودا اينا انا صومر يان كنال كاس جديد صدح يصدنك اي نو لساني اي نو شقين ايه مددنا عافمات که حال کم فردی دارم تا و حیصور شقینه ین من بلاوگی فرم جنوری سنت کنن این وحده کشورنا مددنا فرنتی و حالا سوق ابتدای شقاین فربدن و حنکسور شقینه ی هب مد نماع و حنولش شقینه نی نظام که گذشته صد حیصور دن که این نگو هجین مرکا بینی لال کریم و حنکسور قبلا نی اما آنکسور گاد نی هر مرکا مان تا آنکسور شقینه اینو اما وحقبت که این داو عایقی ایو وحی دامچ سوگاری پیشین کیجه این آن کوفلانی مات و الحمدلله بالعالمین بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله و صلاات و سلام علی سیدنا محمدی و علی و صحبه سلام آن گواه دکتر زهره محمد فرید و حال کن کسلامی آل داد که SSC سیگارا داد که یک دیاز برده آه أو مرول بنو سبورت قرية وحترك إيو وحقبتك ندت كود عم داو عودة عم بكان كود لغو سبورت قرينا يو وحربنا إنا إدين شجنو إن سистем كيجو عافيماتكو وسистем مديسني هاي هل لنعنا عن وجوه وده شيء إنه هل يمكن أنا شعلنا هاي وحي كستو سبورت عد ناس نو سبورت قرينا إنسان إن عد ناس مارسان جودي قصده حيصدنك ن رنتینا آدی آدی آد بدو مهت سنتین هدنا دیگه که عصبتال دیدو سی آد بدن حوچنی و عن لکنی دخاتیر کل دوون و ایرانی صدات کی دبده اما میله کل لاستی دیری نوحان هنگ کیسس که کیسس یار آردی فماهنا لکن بقول کی بسگاشن یشن و حدی کرتا داد کی دیگه که حلقد وی عصبتال دین نسال مرکا تاسینا و حیناتای هرمر نوحن كشقينا إن إنه مرول بسيهر مرينو عافمات كدجان كنا وأنا وح مركز تبا إنوسو حرية إن آدي آد بدنا أقومه تسنتهين سبورت جا إيه دعم جا آد مرول بالنوسة ميسان جزاكم الله خير السلام عليكم وحده ولا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إلهي بعمر هذا الكم وحفيزكي گودی گاه کترین تا خات اساسی خاتمو سطحی صدون که وحنا ود چونا گودی سطحی صدون که شد گودون کی یه بعضی عافیمات که گودی عافیمات که آمی دایسن وحنا سیم دایسن و اسکومیت آه آنو اوگیسین اینا موسو گودبین اینا این وحی تاکولا دغلا آه دیده یکده هب این لوگوی غیو این عفیمات که قبلا عفیمات که اما غیبا عفیمات که قبل از اساسی خاتمه این سیم دایسن لاسو ماری اکون که گود گودیگا سطح سلطان که و هیو جویا کیه هی اکنون کاشیخ ادمولی یه دو اول عضاین هیو و عافیمات کس عضه عضاین هیو میشه و هی سعیین عضاین هیو یه خونده ایلیا ده عافیمات گارلوش هیو لسومریو مرکا تاسمان رت عضانی نه گذاه یه دیو دواک عضانی نه و هن ایلای با محلی و مهد علی نیه عافیمات که خاطیر تا یه حال ولی نه عافیمات که دیدار که یه چهودی که یه وحقبت که قالی که نفرت داره ای قبته مدتی هرگز کلا گوشی ری یه سه وحقیتیان
halganka qaybta ku aadan iyaga ay wax xaqiijiyeen ee uga dhaliyeen go'aan uga dhaliyeen haddana ay u gaarsiyeen in dadka 900kiiba 95 lagu daweeyo gobolka aan meel loo qaadin ee shantuna ay noqon karto wixii u baahan dibad iyo dhaqaatiir kiisas culculus wixii kale oo dhan ay ku kufur gareeyeen dalka maartay gobolka gudhiisa taana waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkaas iyo waxqabadkaas iyo talada wanaagsan ba iyaga ayaa keenay aan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay akoonada maartay garab marsan ee ku doonaba ahaaday akoonka asalka ahee lagu midaysan yahay ee aan sheegnay kuwa aan ahayn in aan waxba lagu soo dirin ee lagu soo diro akoonkaas la soo mariyo wixii caafimaad ku socda iyo wixii meel kale ku socdaba taasaanu insha allahu tacaala aanu ku towjiihinaynaa dadka walaalaha ahee dadaalka badan ku jira waan uga mahadcelinaa iyaga qudhooda gudaha iyo dibadba dadka maartay isu taagay inay hawshan wax ka qabtaan arrin caafimaad iyo mid kaleba dadka u taagan wax ka qabadkeeda waan mahadcelinaynaa khayr allah siiyo wabilahi towfiiq wasalallahu wasalam calaa sayidina maxamed qaarihii iyo haddii la kurayay dadkii caafimaadka qaabilsanaa waxaan ku wada shaqaynaynaa si midaysan waxaan ku wada shaqaynaynaa si daacadnimo leh waxaan ku wada shaqaynaynaa si isku aragti iyo isku fishan ah waxaan ku wada shaqaynaynaa xaalado kala duwan oo isbedbedelaya ilaahay baa mahad leh sidaa dhakhaatiirtii iga horreysayba ay sheegeen baahidii caafimaadka inteedii badnayd way ku filaadeen dhakhtarada isbitaalada halka ku yaalla dhaawacyada kala duwan daaweyntoodii iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee la soo dirsa intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin